markaa heesi waxaa ka mid ahaa heesaha qaraamiga ah magacoogu waxaa jiray aroor beer dilaashe layaab higsad nugul damaq xaafuud iskushuban madiix allahuma sal calaa maxamed madiix oo kale imika maxaad iga maqashin kartaaba madiix oo kale luuqda in yar madiix wuxuu ahaa markaanu waynahay kuwa fajilayn markaanu waynahay kuwa fajilayn wadada tasalwaad ka weecan ogto wadada tasalwaad ka weecan ogto wajihii qad marta wadkaaga maxaad kaloo ka xusuntahay markaa madiix mahine inta kale eed xusuusan tahay magacdooda damaq nugul raaxeeye rakaad horseed hayaan qaraamiga wuxuu dhacaa dabcan ha wada gaari karmen egeg haddii ibrahim aan soo qaadano dabcan markii aad sidaa aad u bilowdeen fanki waxyaabo ayaa idiin soo raacay waxaa ka mid ah jacaylka qof waliba oo bani aadana ku abuuran ama noloshiisa gaarka ee khusaysa ah kulley qof fanaan ahna sidaan dadku ay badanka aaminsan yihiin jacayl kama madhaba markajacaylkaagii markaa u horreeyey waxaad iga sheegi kartaa isagana aniga jacaylkii ugu horreeyey waxaa jirtaa koga qofku fanaankii amadi wax jalaado wuxuu samaynayaa ama qof kalaba ahaadee wuxuu ku beer laxsado ama gabaasl gabadhii kusoo dhaweyd maqanaysa kolka anigu waxaan ka bilaabay waan ooyayaay adiguna ilmow anisaamusiina agteeda kaale labadii ayaan lii iyakoo aroosay aqal wada galaanay agteeda kaale iyakoon abaarsan oon oomanay bay oodka leenaan agteeda kaale halkaasaan ka bilaabay anigu marka agteeda kaaledibaa jacaylkaagii hore noqday نعهيسي